وزيرك عدالد الصومالي لان عبدي قاني محمود عاتي او ما تقودبت كو ارجادين ايي شركو دونك قلها وكيلة الصومالي لان مروو فدي انسيحنتي سو وزير نمو وحاو وزيركو كهالي وسارة دو مقا عابي ومدحويني موسى بيح عبدي يسيدو كلو حيابها وقرشيسا انو كبدلو وسارة داسي وزيركو وحاو مدحوينها الصومالي لان مضاني موسى بيح عبدي وقام هاد علي حلكاسي ومقا عابي inta kad hadaan ka warbixiyo wasaaradda jamhuuriyadda Soomaaliya wasaaradda cadaaladda waxa ka qoban tahay aan kula wareegay 7 waaxood oo iyadoo kala wada shaqeysa shanta gobol ee jamhuuriyadda Soomaaliya ee kale ee madaxweynaha Muruuje inkastoo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya 2 waaxood oo kala lagu soo diray oo kamid yihiin guddidii hore ee dibadda shuruucda iyo guddidii hore ee baarista xasuuqa oo noqon doona 2 waaxood oo isoo kamid wasaaradda cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliya midan gudoomiye iyo mudanaya waxaan doonayaa inaan ku soo gudbiyo hadaan aan xisaab xilka aan u hayo adeega dalka muddo ee jamhuuriyadda Soomaaliya insha Allah qodobada oo kala ah waxaan xojin doonaa shaqeynta hay'adaha baad cadaaladda oo muhiim u ah horumarka gudashada waajibaadyada kala duwan ay leeyihiin aniga oo ixtiraamaya hay'ad walba shaqada u gaarka laba inaan dardar galiyo waaxda dib u habaynta shuruucda oo dhawaan la xiray lagu soo daray taas wax badan dalka iyo dadka waxa ugu tar doonta taas saddexaad ah horumarinta xabsiyada dalka xabsiyadeenu waa sheyga ugu liita ee dalkeena 14 xabsi baa leenahay way buux dhaafiyeen dadkii waxa xiran ilaa 3000 oo maxbuus iyadoo ku filnayn caafimaadkoodii ma aha meel caqabad ee waa meel dhaqan cilmiyeed insha Allah bidna kar waxaan doonaa kor u qaadno oo xeerka aan tidu aan saxsan hadduu la raado lambar afar waxaan dardar gelin doonaa baarista xasuuqa taasoo indhaha caalamka u furi doonta in salaaca cadaaladda iyo xasuuqii loo geystay shacabweynaha Soomaaliya qayb la xalinaya ka qaadan doonta ixtiraafaadinta jamhuuriyadda Soomaaliya insha Allah waxaan kala qaban doonaa tayinta adeega kaamada shirkadaas oo qaban doona taasoo qaban doona in qof kasto Soomaali uu helo qareen difaaca xuquuqiisa asaasiga korna u qaada doona sinaan shaha sharciga iyo cadaaladda dalka u taala mudane gudoomiyeyo mudanayaal waxaa sidoo kale ii farxad in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi iyo wasaaradda cadaaladda Liban Cismaan Cali telefishka aerial magaalada Hargeysa.